Ladies and gentlemen, Peace of Allah be upon you. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum warahmatullah. Idu aan wadno casharadii faraha badnaa duubistoodii waana Somali Star Online Training. Idu cashar fara badan hore ardayda ay u soo qaateen buugii First Thing First. Ahaa, waan ku jirnaa casharadiisi Lesson 6 buu ka bilaabanayaa. Wuxuu ka bilaabanayaa Lesson 6 casharka lixdanaad. Idu cashar fara badan ardayda ay soo faa'ideen. Marka halkaasan ka sii bilaabayna waana very important. Step by step baan ugu wada faa'iidaysan doonaa ardayda kala duwan meel walba adduunka aad ka joogtaan. Si fiican baan u soo dhiraandhirinay iyadoo cashiro fara badan ardayda ay hore u soo faa'iidaysteen. Waxaa la sii marayaa halkaas Lesson 6 inaan ka bilowno buuggii ahaa Fasting First. Okay. What is the time? What is the time? Waa meeqa saac? Marka saacadahan waxaan usoo geliyay buugga ku yaalla anigoo sawirkoodii noocaana. It's 1 o'clock, it's 2 o'clock, it's 3 o'clock, it's 4 o'clock, it's 5 o'clock, it's 6 o'clock, it's 7 o'clock, it's 8 o'clock, it's 9 o'clock, it's 10 o'clock, it's 11 o'clock, it's 12 o'clock. Intaas kaga hareyna. Have you any? Miyaad haysaa wax un? Have you any? Ma haysaa wax un? Cheese oo ku saabsan burcadka, cheeseka, butter, asna burcadka rootiga la mariyo. Eggs, ukumo miyaa haysaa? Jam, wax un jam miyaa haysaa? Honey, wax un malawa miyaa haysaa? Bread, wax un rodiya miyaa haysaa? Biscuits, wax un buskuda miyaa haysaa? Potatoes, batatos, wax un batata maka haysaa? Beans, digirta wax maka haysaa? Beans, bananas, moose wax maka haysaa? Whisky, khamri weye, annaga nooma yaal. Whisky ma haysaa? Beer, beer ma haysaa? When, khamriga oo dhan noocyadoo kala duwan. Wax ma ka haysaa? Tobacco, tobacco ma haysaa? Soap, saabuun ma haysaa? Bay noqonaysaa have you any? Wax uun ma ka haysaa? Marka wax uun ka mid ah intaa ma haysaa? Okay, exercise-ka. Look at this, yeah, look at the following. Yeah, exercise-ka waxa weeye look at the following. Raac sidaan u soo aragnay. I haven't any banana. Wax muusa ma hayo. But lakin I have some. Peach, hoga, waxaan hayaa peach. I haven't any coffee. Wax kafee ma hayo. But lakin I have some milk. Waxaan hayaa hoga caana. Milk marka iyo isna ma qaato sababtoo ah waa uncontrollable, yeah. Waa erayada aan tirsamin, waxyaabaha aan tirsamin oo dareeraha ah sidoo kale ahaanaya. Okay, koobi marka ka samee. This adoo add ku dari doono, s ku dari doono, or yes adoo raacin doono where necessary halka daruuriga ay tahay. Marka milk waxyaabaha coffee, milki kuma dareysid es yes ba, laakiin meelaha daruuriga ay tahay gelin doontaa. Waana buugga ka fiirinaysaa exercise-ka. Okay, lesson 61. Master Williams, ninka la yiraahdo, where is Jimmy? Gabadhu la hadlay xulay, where is Jimmy? Jimmy me. Marka gabadhii oo iyadan la yiraahdo Mrs. Williams, he is in bed, sariirtu jiifaa. Marka sariirta on haddii la yiraahdo oo waxba ma uu qabo weeye. In laakiin intaas macnay samaynaysaa in bed sariirtu jiifaayo waa uu xanuunsan yahay weeye. On bed haddii la yiraahdo halkan on laga dhigana waxa weeye on haddii halkan laga dhigo wuu iska joogaa sariirta waxba ma hayaan weeye. In laakiin waa xanuun baa ku jira. In bed sariirtu jiifaa wuu xanuunsan yahay. Master Williams, what is the matter with him? Maxaa ku dhacay asiga? Mrs. Williams, he feels ill. Xanuun buu dareemayaa. He feels ill. Waa uu xanuunsan yahay. Master Williams wuxuu yidhi he looks ill. Miyuu xanuunsan yahay? He looks ill. Ma xanuun baa haya? Okay, Mrs. Williams baa waxay tiri we must call the doctor. We must call the doctor. Waa inaan wacnaa. Yeah, waa inaan wacnaa dhakhtarka. Master Williams wuxuu yidhi yes, we must, waan ku qasbannahay. Ama waa inaan samaynaa saa. Master Williams wuxuu yidhi can you remember, ma xasuusataa the doctor, dhakhtarka, the doctor's telephone number, dhakhtarka lambarkiisa ma xasuusataa? Mrs. Williams wuxuu yidhi yes, it is 09754. Waa intaa lambarka. Doctor, dhakhtarkii baa yimi. Dhaktarka markuu wuxuu yidhi open your mouth, fur afkaaga, chimi chimiyo, show me, tus your tanga, carabkaaga, say ah. Okay, say ah buu yidhi. Master Williams,
What's the matter? maxaa dhacay? Wixii maasiga ku dhacay? Doctor, doctor, oo dhakhtarki wuu wareysanayaa, wuxuu leeyahay maxaa haya ninkani? Doctor, dhakhtarka wuxuu ku jawaabay, he has a bad cold. Waxaa ku dhacay qabow Master Williams, Master Williams, so sidaa darteed he must stay, waa inuu sii ahaadaa ama sii joogaa in bed sariirta, ya waxaa lagu xanuunsan yahay, waa inuu sariirta sii joogaa for a week, muddo isbuuca. Master Williams baa yiri, that's good news, taas warbixin fiican bay u tahay for Jimmy Jimmy. Daktarkii baa la yaabay, wuxuu yiri good news, why, sababtu maxay tahay ay warbixin fiican ugu tahay. Master Williams baa dib ugu jawaabay, wuxuu yiri because, sababtoo ah he doesn't like school, iskuulka ma jecla asiga, lesson 62 usoo gudub. What's the matter with them, ayaga maxaa ku dhacay? Sawirada buugga ka fiirinaysaa, ayagu maxaa ku dhacay? What must they do, maxay qabanayaan? What must, maxaa la gudboon? What must they do, maxaa ay ku qasban yihiin ama maxaa la gudboon inay sameeyaan? She has a headache, h waxaa haya madax xanuun. So sidaa darteed she must take an aspirin, waa inay aspirin qaadataa, kaniiniga aspirinka waa inay qaadataa. George ninka la yiraahdo has an earache, waxaa haya dhagax xanuun. So sidaa darteed he must, waxaa la gudboon the sea doctor, in dhakhtar arko. He has, yeah, toothache, waxaa haya dhagax xanuun. So sidaa darteed he must see a dentist, waa inuu arkaa dandista, waa inay la kulmaan ama arkaa dandistaha. Jane ninka la yiraahdo has a stomachache, eg baa u akhrinaysaa. Kelmaddan ku dhawaaqisteeda h ma dhahaysid, dadka waxaa laga yaabaa h inay iska yiraahdaan, laakiin waa eg bay ugu qoran tahay, eg, stomach eg. Waxaa haya calool xanuun. So sidaa darteed she must drink, waa inay cabtaa, some medicine, xoogaa daawaa. Tom ninka la yiraahdo has a temperature, temperature baa dhahaysaa, waa kuleel buu dareemayaa, xumad buu dareemayaa. So sidaa darteed he must, waxaa la gudboon go to bed, inuu sariirta iska tago. Frank inaka la yiraa has flu, waxaa haya hargab. So sidaa darteed he must, waxaa la gudboon stay in bed, inuu sariirta iska sii jiifo. Jimmy inaka la yiraahdo has, yeah, waxaa ku dhacay Jimmy has a measles, waxaa ku dhacay jadeeco. Measles waa jadeeco. So sidaa darteed we must, waxaa la gudboon call the doctor, dhakhtarka inuu waco. Susan gabadha la yiraahdo has mumps, waxaa haya qoor bararkii. So sidaa darteed ama cudurka qoorta ku dhaca, waxaa la yiraahdaa mumps. Okay, so sidaa darteed we must, waxaa la gudboon call the doctor, dhakhtar inay la hadasho. 62 noogog iyo 63 baan usoo gudbi doonaa. Sidaa darteed waa casharadii taxanaha buugii First Thing First, waana Somali Star Online Training. Iyo cashiro fara badan hore aan usoo qaadanay buugga dhammaystiran baakan aan soo wada gelin doonaa, waana very important. Wixii macluumaad oo dheeri xusuusta dirana www.somalistaronline.blogspot.com, halkaasaan kasii fiirin doonaa, waana very important. Taas ardaydii kala duwaneed, casharadii kala duwanaa halkaasaan la wada socon doonaa, waana very important. Step by step baan ugu wada faa'iidaysan doonaa. Sidaa darteed fi amaan allah, wasalaam.